Puntland ayaa ugu yeertay shirk ka dhacay group ee xubnaha ku matala golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay qalalaaso ka wado gobolka Gedo. Waxa ka warramaya wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo faysanay. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa galabta ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Marxaladihii kala dambeeyay ee la soo maray iyo sida ay hadda wax u wado dowladda federaalka ah oo uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku dhawaaqay shirweyne wada tashi ah oo 15ka Maaj 2020 lagu qaban doono magaalada Garoowe shirkaasi oo ay ka qayb gali doonaan golayaasha maamulka Puntland wakiilada ku matala dowladda federaalka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha markaasi daneeya arrimaha Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi oo shirkiisa jira ee sii wata ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala furfurayso siyaasada dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe isla markaana ay qalalaaso ka wado gobollo iyo deegaano nabdoona. Waxaana uu tusaale u soo qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daadguraysay gobolka Gedo. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey oo ugu horreysay inay la dagaalanto nidaamka federaaleynta ahaa dalka oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqsato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maareyn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la isku soo dhaweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku bedeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay maamulada dalka aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dhiragsan yihiin. Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii deganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xorisnaa magaalooyinka Doolow, Baladxaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadgureynayo. Ciidamo la yidhaahday Haramcad ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya sidii uu ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabada ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday 15-ka bisha 3-aad 2020 magaalada Garoowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb gali doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay wajigiisa carar ka muuqatay ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso iyadoo ay dhinacyadiisa taagan yihiin xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Saciid Dani waxa uu sheegay aamusnaantooda in aan loo fasiran karin inay raalli ka yihiin sida ay dowladda Soomaaliya wax u wado. Waxa uuna sheegay in ay habboon tahay in laga wada hadlo masiirka ummadan iyo waxa ka dhexeeya dowladda federaaliga ah iyo maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladdaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad hilib geel sumaysan ugu geeriyooday degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida warkan ku eegayo wariye Mahad Mutawakkil. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo Dr. Cabdi Aadan oo wareysi gaar ah siiyay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay dad la sheegay inay ku sumoobeen hilib geel ay cuneen. Waxaana geeriyooday ilaa 3 qofood oo 2 kamid ay ahaayeen caruur iyo haweenay, waxaana la ildaran ilaa 120 kale kuwaas oo cunay hilibka, sida uu sharaxay agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Luuq.
dadkani oo ku dhintay waxa uu kaliye sheegay waa laba qof oo laba ay caruur yihiin taa laba qof oo dadooda laba ay keenayeen caruurta dadka maanta aan gaar ay keenayeen iyo hal haweena la yeeshay ayaa sidoo kale la yeeshay oo soo sheegay dad kale oo la ildaran marka ma jiraan sunta silibka iskaas ku qoreto uu jiray oo dad ma tagayo oo sumayo wax soo garanaysa dadkeeda waxyaalaha aan ugu talagalnayn waa u dirnay dhinaca kale dhaktar cabdi aadan ayaa sheegay in dhacdadan ay ka dhacday deegaan dureedka ka ah degmada luuq ayna u direen dhakhaatiir kuwaasoo sheegay baxnaano caafimaad inay xilligan u sameynayaan bukaanada waxaana qaarkood uu sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid liidato maalin oo dabiska saddexdeed inay afulayaan macnaha ayaa gaabeyn mooga imaada meel oo ka baxsa magaalada waan gartay ilaa dhowr labaatan kilomitr way isbedda marka dad inuu matagayo shumayo cabaad badan bay odayaal ma keenen meesha adii gaadi baan u diray danna waan u dirnay gaadika asaga macnaha waxaan u saarnay wixi maata dadkaas inay caawinayeen marka ayadaan u aragnay marka meesha waa la tegay aduu mudda saddex habeen iyo yaa lagu soo maranaa marka waa naga yimid intaanaad telefon baan kiboodkeeda kula xiriiranayna aduu xaaladda waa caadila kusoo noqota bulshada deegaankaas ayaa la yaaban dhacdadan waana dhacdadii ugu horreysa nuuceeda oo kale oo ka dhacda deegaan duleedka ka ah degmada luuq ee gobolka gado dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dad dano qabiil ku duminaya dowladnimada dhinaca kale wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa sheegay in markasta ay qaraaxyo dhici karaan inta uu hubka ku jiro gacanta rayidka wariyeena nuuradiin xasan ibraahim nuuradiin shardi ayaa ka waramaya wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye oo la hadlay warbaahinta dowladda soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada soomaaliya isla markaana dana qabiila wata wasiir maareeye ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay samaysay horumaro kala duwan taasna ay qireen xubnaha beesha caalamka oo taageero weyn siiya dowladda federaalka ee soomaaliya haddee taas waa iska un hadee waa riyo waxa aan kuu sheegayo waa dadka soomaaliyeed ama soddonka sano morali daciifay ama fikir kale oo qabiil iyo wax uuna isleeyihiin maanta dowladdani dana dadkiinu dad leeyahay bay ka horjeedaa waxyaala ay faafinayaan waay laakiin runtii waxaa nasiib daraa iyadoo adduunka oo dhan ay qirayaan in soomaaliya saddexdii sane ugu dambeeyey la sameeyey horumar weyn oo dhinacyadan kuu sheegay dhaqaalaha amniga adeega bulshada siyaasadda iyadoo ay adduunka o dhami qirayaan hay-adihii caalamiga ahaa qirayaan xataa waddamo aan jeclayn annaka horumarkayga ay qirayaan waxaan ka xumahay in dadka soomaaliyeed ay wareeriyaan dad dana gaara wata ama qabiil madax maray oo si uun u diidan yacni soomaalidu waxaanay aqoonin maamul kala saar maamulka iyo waxa qof kaala dhexeeya ama nin madaxa kaala dhexeeya ama qabiil meel jooga kaala dhexeeya ma kala saar yaqaani waxa weeye waa uun ama waxaan rabaa helaya ama wax waliba waa siro maxamed cabdi xayir maareeye ayaa soo hadla qaaday ammaanka magaalada caasimada ee muqdisho wasiir maareeye ayaa tilmaamay in markasta la filan karo in qarax uu ka dhaco muqdisho inta ay hubka gacanta shacabka uu ugu jiro isagoona sheegay in xilli kasta qarax uu ka dhici karo magaalada caasimada ee muqdisho weli waan sheegay qarax wuu dhici karaa sababahu uu dhici karaana way cadyihiin way badan yihiin waxaa kamid a dalkan inuu dal hubaysan yahay oo qaraxa hadda gurigaanina ku xiga hub laga heli karo lagu soo samayn karo iyadoo meel dheerba laga keenin waxaa kamid a ummadda soomaaliyeed inaanay dowladoodii sida shucuubta kale adduunka aanay shucuubtii abaabulnayn oo garab taagnayn oo booliskii xoogihii siinaynin oo si uun ama ha cabsadeen oo argagixisadu handadaad badana ku samayso ama si kale ha ahaadeen laakiin maanta dalkeenna waxaa ka jira hay-ada dowladeed oo ay kuwa amnigu ka jiraan oo xoog leh oo hanan kara ama ku dhow inay hantaan amniga dalka ciidamadeenna maanta kama hor imaan karaan ciidamada argagixisada ay kama hor imaan karaan amnigu ciidamadeennu maanta waa ciidamo habaysan structure leh xuquuqdoodii helay abaabulan oo aan la wajihi karin weeye
مركز يعني تاس عقل شقين يسمى gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ka dhawaajiyay inuu san dalka xal u hayn siyaasi baasboor ajnabi ah wata waxayna warramaysaa wariyeena Faadumo Cabdiqaadir Xasan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Umar Maxmuud Maxamed Filish ayaa sheegay in ay jiraan dad lid ku ah amaanka iyo horumarka dalka shacabka ku dhaqan magaalada caasimada Muqdisho ayaana waxa ugu baaqay kulan dardaarmay inay ka shaqeeyaan amaanka dalka isla markaana ay ka hortagaan dadka mararka qaar falalka mandiri ka geysta magaalada caasimada ee Muqdisho waxa ay tiin dhawriga halka annagu aan ka falhayno ayayna inay ka muuqayaan maayeelay sidii ay ugu kala galay Soomaaliya iyo sidii ay ugu kala galay Muqdisho naxdiyadeed Soomaalida runtii maanta waxaan dhihi karnaa hadalkaaga ayaa geeska kale isagoo sii hadlaya duq Muqdisho waxa uu tilmaamay inay jiraan dad ka soo horjeeda baasboorada Soomaaliya isla markaana waxa qayb ka ah buuray mas'uuliyiin xilalka haya dawladda oo rabin baasboorka Soomaaliya una ordaya baasboor kale waxaan aragnaa dad Soomaaliye oo dalkooda jecel haddana ayagu aan ogeyn dalkooda hoos u dhigay sababtaasu maxay tahay waxaad arkaysaa waxay raadsanayaan baasaboorro kale baasaboorka soomaaliga kalsooni kuma qabaan waxaad arkaysaa mas-uuliyiin dowladda dalka haya oo aan qaadanayn ama ka hayn jirin oo aan qaadanayn baasaboorka soomaaliga marka in soomaalinimadaada baasaboorkaaga in la oqoonsado oo meel kasta fiisa looga dhigto oo meeshaa tikiyo lagaa soo dhaweeyo waxa ay ku xiran tahay sida adiga baasaboorkaaga aad u oqoonsado waayo baasaboorka la oqoonsado wuxuu ka dhigan yahay waddankaaga oo la oqoonsaday jiritaankiisa qaranimadaada oo la oqoonsaday jiritaanka qaranimadaada oo la oqoonsaday ugu dambeyna waxuu maayarka gobolka banaadir tilmaamay inay wadaan ka shaqaynta bilicda dalka dib u dhiska wadooyinka waaweyn ee Muqdisho horumarkaasina waa mid aan sii wadeenna buu yiri maamulka gobolka banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday dardargelinta dib u dhiska dalka waxaa la dhisayaa wadooyinkii ayaa la dhisayaa waxaa la dhereynayaa meelo badan ayaa la dhereynayaa xoolihii ayaa meelaha laga saarayaa waxaa la wadaa horumarin kale gedisan oo fara badan wadanka baahina waa arag oo wadooyinka xaafadana laga dhigo internet laga dhigo kuwa waaweyna laga dhigo laamiyo oo laamiyadii hore u burburay caadi laamiyo fiican laga dhigo la dhiirigeliyo ganacsiga sida maalgashiga real estate-yada ama magaalooyinka dhismaha ama maalgashiga dalkan la dhiirigelino mas-uuliyadda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha ayaa walaac ka muujiyay cudurka halista ah ee coronavirus sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyaha Nafiis Xuseen Cabdi waxa sii kordheysa halista caabuqa ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus kaasi oo ka bilowday magaalada Wuhan oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 11 milyan oo qof dadka ku nool magaaladaasi waxaa ka mid ah arday Soomaali ah oo halkaasi wax ka barta kuwaasi oo tiradoodu ay gaareyso 10 qof ardayda ayaa waxa ay ku go'doonsan yihiin qolalkooda jiifka waxa ayna cuntada ka soo iibsadaan suuqa toddobaadkiiba hal mar ardayda Soomaalida ah oo aan meel ku wada nooleyn ayaa ku wada xiriira qolal ama group internet ah si ay u kala qaataan macluumaadka iyo xogaha Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ah arday Soomaali ah ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in waxa ugu badan ee ay ka cabsi qabaan ay tahay inuu saameeyo cudurka haddii aysan helin gurmo degdeg ah waxa ugu baaqay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka daad gureeyo soo Shiinaha iyadoo kaashanaysa dawladaha saaxiibka la ah dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha
guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa kulamo wacyigelin ah ka bilaabay deegaanka gobolka Sanaag sida markale uu ku faahfaahinayo wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo feysanay xubnaha ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka guddigaasi Jaamac Firsi Faarax ayaa kulamo la yeeshay maamulka gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan waxay la wadaageen qorshaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo jadwalka doorashada iyagoo dhinaca kale ka dhageystay maamulka iyo dadweynaha talooyin ku aadan hirgelinta hanaanka xisbiyada badan iyo doorasho qof iyo cod oo ka qabsoonta gudaha maamulkaasi maamulka Puntland ayaa rajaynaya in nidaamka hadda jira ee baarlamaaniga ah ee wax lagu doorto ay uga gudbaan waqtiyada dhow nidaamka axsaabta badan tira dhowr jeer oo hore ay isku dayeen hoggaamiyashii Soomaaliya Puntland in ay sameeyaan nidaamka axsaabta badan si ay siyaasiyiinta ay ahdaaftooda siyaasadeed uga iibiyaan shacabka deetana shacabku uu doorto hoggaamiyaha isleeyihiin danihiina ayuu ka turjumayaa laakiin himilooyinkaasi ayaa noqon kuwo markaasii guuleysta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni ayaa isagu hadda u muuqda hoggaan ka duwan kuwii hore marka loo fiiriyo dardargelinta doorashooyinka shacabiga maadaama uu bilaabay hawshaasi markii la doortay sanad koor